wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii maqal dadkaaga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhageysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan dhageystayaal waxaan kaga hadli doonaa tacadiyada loo geysto haweenka oo aad ku dhageysan doontaan barnaamijka maqal dadkaaga ee Radio Hargeysa. Haweenka oo ah kuwa u nugul dhibka ayaa haddana waxay la kulmaan noocyo kala duwan oo ah tacadiyo. Raaqiye Yuusuf Ibraahim waxay ka mid tahay Komishanka Xuquuqul Insaanka Soomaaliland, waxaana barnaamijka maqal dadkaaga ee Radio Hargeysa uga warantay tacadiyada soo gaara haweenka. Walaal tacadiyada dhaca ee waliba dumarka ku dhaca way noocyo badan yihiin. Tacadiga horta koowaad waxa weeyaan ay inta badan aynu inagu maqalaa waxa weeye waa tacadiga loo yaqaan kusiga. Waxa ku dhaca dumarka tacadi kale oo waxa afka qalad loo yaqaan harassment ama xatigaada jira oo iyaguna tacadiya ah kaloo dumarka ku timaada. Waxaa jira tacadiyo kale oo ku dhaco guriga kaga dhaca oo kuwii qoyska kuwa ugu ballaarin oo ugu dhibta badan ah, kuwaasi oo dumarka inta badan ay maxaan ku dhahdaa ay kasoo cawdaan annaga xafiis ahaan Komishanka Xuquuqul Insaanka. Inta ugu badan aanu la kulana ay tahay tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee ku dhaca dhinaca qoyska, kuwaasi oo aan isleeyahay tacadigaasi waan isleeyahay waa tacadiga ugu ballaaran ee dalkeena ka jira, laakiin aan inta badan aynaan ogsoonayn keena haddii uu kufsi dhacayo. Waxa laga yaabo hooyadii aabihii haddii meesha khilaaf yimaado inay caruurtii dayacanto. Waxa inta badan la yidhahdaa caruur buu kufsi ku dhaca waa in hooyadii ama caruurtaasi caruurta hooyadii ka shaqo tagtay tahay oo idani ka saartay, ama hooye caruurtii gurigeedu khilaaf kaga dhacay dabeetana uu kufsi yimaado. Waxa laga yaaba inay ka dhalato caruurtii derbi jiifka aynu aragnay inay gidaarada fadhiyaan ama in aan waalidkood dayacay dayacadaasi way keentay inuu qoyskii burburay ama mid ahaan waalidkii la waayey. Welibana u badan inta la waayey agoo aanay hayna u badan inay tahay qoys burburay, dabadeedsana ay caruurtii noqotay kuwa dayacan oo iyaguna ay haysteen tacadi aada u ballaaran. Hablaa yar ay ku jiro kale ay ku dhalaan meesha dhibi ku haysato la dilo habeenkii ay dib aada ballaaran ka timaado, isna waa tacadi ka dhiimaaday in markii hore qoyskii tacadi ka dhex dhacay uu ama dilniin ka yimiday ama furniin ka yimiday ama istiil ka yimiday dhex laga dhexlayna tacadiyadii kale ahaa kan inay noqoto dhaqankiina xumaado oo in gabadhii suuqii ay mari kari weydo aflagaado ama gujo ama wax kale ama xafiisyadii ka shaqeynayeen dhinac kastaba ha ahaatee ay noqonto tacadi kaga yimaada ay sababay tacadigaas marka hore guriga ka bilaabmay ee ahaa in qoysaskii burburay ama dhibitsimi. Kadibna uu kufsigii yimiday hooyadii intii caruurtii ka shaqo tagta uu ku dhacay. Hooyadii lafteedii uu shaqo tagaysay hooyadu sii shaqo tagaysay oo bariiskii ama u raadinaysay caruurtii inuu iyadu lafteedii inta jidka loo galo la kufsado hooyooyin badan ay ku dhacdo. Hooyooyin badan waxaa jira qarya wixii ku dhaca anagu kuwaanu la kulanay baa jira oo dad waaweyn ahaa oo shaqaynayay xilliga oo yuri markii aanu tagnayna ee naloo soo sheegay inay hawsh meesha ka dhacday aanu ku nidhi maxaa dhakhtar ma tagteen dhibtiina ka warrama qarsanayo yuridi anaga ceeb bay nagu tahay dumar waa sadexaanu nahay ma jeclin inaanu weyn ama aan meel tagno aanu faafino aanu u sheegno weliba ma u malaynaysaa inaad weliba caafimaad ahaan aad waxaad kala kulantay wixii kugu dhacay ma dhici kartaa inaad HIV AIDS noqoto xanuunada ku gudban kelmada inay kugu dhaceen marka caafimaadkaagi waxaa kala weynaanaysaa gabadhii inay ku dhacday stigma iyo fogaan ama dhib kale ay maxaa ku dhahdaa ay timaado. Deetana waxaa noqonaysaa in ay dumar badan ay qariyaan dhibta ku dhacda. Waxaa dhacdo kale in dad badan oo maxaa ku dhahday bulshada ka mid ahi iyaga laftigoodu ay qariyaan inay dhibi haysato. Waxaan mudaa bulshada inteena badan inaynaan fahamsanayn maxaa ku dhahay tacadiyada iyo dhibta ay hadowta la keenayaan dad badan baa qarsada dhibta haysata baa qariya kufsiga ama hablahooda dhibta ku dhacda. Sababta ay tahayna maxaa ku dhahdaa inay bulshadii kala kulmaan takoor iyo wax lamida. Waxaa jira tacadiyo kaloo intay qofku qarinayo dhibtaasi ku dhaca qofkii sida inuu HIV AIDS qofkii qaado inay gabadhii uur yeelato hadhow toolana ay meel ay ula ashka tuuto iyo meel ay ula kalakala tuuto inaanay jirin cudurna meel ay uga ashka tuuta ma jirto. Uureedi way qaaday ilmihii maxaa ku dhahday dhibta ay ka dhaxashay baa ku yimaada aniga way ii yimaadaan way noo yimaadaan xafiiska Komishanka iyaga oo ka cabanaya inuu kufsi intuu ku dhacay la qariyay kadibna uur yeeshay way yimaadaan xafiiska. Deetana aanad adigu laftigaagi deaad ku dawakhaad ka qaadso doonaysatay ilmihii markuu ninkii dhalay dayaco waan suwaa maxkamadii u gudbiyey halkan mari system bay leedahay bal halkan gabadha ninka dhibtani ku dhacday maalintii ay taagnayd aan la qabanin meel aad u gudbisay ma jirto. Gabadhii kufsigii ka baaba wax ka badan baa ka dhacay meeshii ka dhashay
marka wax weyn dhibta imika tacadiyadeena way wax weyn waa dib jirta oo inta badan waxaan ku raadahay ay dumarku inta u badan dadka ugu nugul bay ku dhacdaa waa dumarkii caruurta wana dadka ugu nugul ee la yiraahdo waa inay yihiin dadka la ilaaliyo xuquuqdooda inay la ilaaliyo tahay maadaama yihiin dad aan awood ahaan celin karin maadaama yihiin dad dhaqaale ahaana aan iska bixin karin wixii dhibahay soo gaadhay waxa kaloo jirta kiisas kale kulin waxa jira institutions kala duwan baa ka shaqeynaya anagu xidhiidh la leenahay institutionada laftooda iyo hay-adaha ka shaqeeya laftooda waxa iyaguna la kulmaan shirar baan isugu yimaadaa oo la isla wadaagaa xogta bishiiba mar oo saddexdii bilood mar uu commissionku qabto ayaa jira xarumaha kale sida wasaaradaha kaloo kalena iyaguna leeyihiin xog isweydaarsi weeyaan kulanadaas xog isweydaarsi kasaa markaa qolo walba waxbaa soo mara markaa qolo walba waxa soo maray markaa halkaa ay kusoo bandhigaan intaas marka waxaa loo arkaysaa inta anagana soo martay inta organizationska kale iyo meelaha kale ka shaqeeya soo martay marka la isu geeyay inay tiro badan noqon lahayd haddii ay noqoto meel xogtii laga helo oo meel la isugu geeya ay noqoto intay isqarisay ka dhaxashay xanuuno ka dhaxashay inay maxaa ku dhahda ay yeeshaan aan sharci ahayn oo weliba meel dee yacni loola taga aanay lahayn wayna soo maraan anaga qaar baa jirana soo maray qaaraanu la shaqeynay oo iyaga inta dhibi gaadhay maskixiyan qaar noqday baa jirtay urur la shaqeeyey commissionku qalinsaanku la shaqeeyey baa jira maxakamaduna inta badan naga caawiyeen iyaguna kaysaskooda ay sidii ugu fiicnayd ay u galeen way jiraan markaa kays qolo walba dhinaceeda markaa xogta la isweydaarsanayo qolo caafimaad ahaan qaar la kulmaya iyo anagu inaanu la kulno kuwa maskaxaan noqday iyo weliba maxaan ku dhahday uraan sharci ahayn qaaday waxaa kalan ku weydiinaya haddiiba ay jirto in muxuu ahaye tacadiyadan ay haweenka kusoo noqnoqonayaan ay jirto intaad shaqaynayseen wax isbedela ma dareenteen oo in markaad wacyigelinahay waxaa samaysaa walaalo aada iyo aada bay isu bedeshay xitaa numberka kiisaska ee maxaan ku dhahaa tacadiyadu wayse soo bedelayaan tusaale ahaan imika kufsigoo kale aada bay usoo hoos ugu soo dhacayaan inkastoo jirto inaga waxaad moodaa horta inaanu saarno muhiimadda saarno caasimada waxaa jira gobolladii kale waxaa jira maxaan ku dhahdaa miyiyadii oo uu falalkii aanay weli dee sidii loogu talagelay aanay u gaadhin oo ay hawshii ka socoto laakiin inteenu horta muhiimadda saarna wax weyaan inaanu caasimada saarno dabeetana iyada imika aada moodo inay hoos ugu dhacsayiin laakiin gobolladii kaloo kale ay ka jiraan ay weli dhibtii ka jirto imika ugu dambeysay gobol baanu imika tagnay gobolada somaliland kamida waxaan kusoo qabanaynay howl baan kusoo qabanaynay gobolkaa markaa dadkii ka shaqeynaya activismka ahaa ama ugu ololeynaya xuquuqda aadamaha intaanu la kulanay waxaynu sheegayeen inay tacadiyadii jiraan iyo wax badan oo aynu inagu ka gudubnay imikoo kale tusaale ahaan qofka lasoo kufsado maxakamadu sideeda xeerkii loo mariyaa oo looga maraa odayaashii dhaqankay inta badan soo dhexgeli jira haddii kiiskii maxakamada lasoo gaaro qofkay ku xidhan tahay haddii kiiskiisii maxakamada lasoo gaaro maxakamadii laoran jira waa u ogolaataa dibadda lagu xaliya iyadana waa tii qaraar laga soo saaray oo kiiskii sidiisiguu maxakamadii ugu soconaya halkaasoo kale gobolada aan tagnay oo kale waxaan la kulmaynay inaanay weli odayaashii kaysaskii ka shaqeeyaan oo ay faraha kula jiraan marka wax weyaan wacyigelintii hargeysa ka bilaabantay wax badan bay soo kordhisay oo ay ka bedeshay inay maxaa ku dhahday isbedel yimiday oo ay ama ha noqoto qofkii weli ha dhacaan kaysaskii markay dhacaan qofkii calalaqal wuxuu garanaya halkii u dacwo tegay taasina waa wax wacyigelinta soo kordhiso inuu halkaa imanayo inuu dabeetana systemkaa marayo inay dacwadiisi halkaa ka bilaabmayso inuu fahmo waa wax aada u wanaagsan oo wacyigelintu ay soo kordhiso inay hoos u dhacaan waa waxay wacyigelinta soogsa in bulshadu dareento waa waxay wacyigelintii dadka inta badan ee laga hadla waxa laga yaabaa markii hore weliba anigu dadka inta badan ka hadlaan ku jiray aday noqoto tvyada iyo aday noqoto aduu dhammaan miidiyaha tacadiyadeena inta badan dadka ka hadlaan ku jiray waxaa dhacaysay marar nalala yaabi jiro la odhan jiray mashruuc baad ku raadsantaan ama waxaad ku imika bulshada way dareensan tahay wax badan baa aday noqoto cuqaashii iyo maxaa ku dhahday dadkii imika ayaa imika alxamdulilah ka shaqeeya iyagii oo hawshii kula wadaya haddaad tidhahda hawshaasaa jirta marka isbedelkuu soo fiicnaanaya maalinba maalinta ka dambeysa oo wayse soo bedelaysaa raaqi commishonkan xuquuqda aadamaha somaliland ka tirsan tahay gobolada somaliland dhan maka hawlgalaa si dhammaystiran mise wuxuu toos unaga shaqeeya imika gobolkan maroodi jeex imika toos xafiis waxaan ku leenahay gobolka maroodi jeex laakiin wuxuu leeyahay commishonku qeyb monitoring oo
maxaa ku dhahdaa kormeer buu leeyahay qaybtaasi waa 3 bilood ama kolba sidii ay noqoto wuxuu noqoto waxna soo kormeeraa dhammaan meelaha maxaa ku dhahdaa ee isleenahay dhibba ka jirto gobollada oo dhan waa la soo kormeeraa wax la soo eega tacdiyada ka dhaca wax la soo eega jeelasha si xaaladda jeelasha wax la soo eega maxaa ku dhahdaa police stations case wax la soo eega maxkamadaha wax soo eega meelaha caruurta lagu haye meelaha lagu haye lagu xanaaneeyo dhammaan meel kasta oo awood u leeyahay uu siinay sharcigiisu ba la soo kormeera kormeerkaas markaa waxa laga soo saaraa warbixin sanadkii warbixintaas markaa maxaa ku dhahdaa la faafiya loo gudbiya madaxweynaha loo gudbiya baarlamaanka dabeytana sidii aan wax loo gudbiya cid kale ee aan isleenahay hawlaha ay ka shaqeysaa warbixintoodii wuxuu kaloo sameynaa inaan u sameyno wax emergency oo kaloo degdeg ah haddii xaalad degdeg ah ay joogto in markiiba ribood yaro degdeg laga soo saaro tii saldhiga ama jeel ama meel dhibi ka soo yeedho laga soo cawdo in la sameeyo markiiba laga jawaabo waxaa kaloo lagu jirtay in maxaa ku dhahay wacyigelintii iyadana kolba la isleeyay dhibta halkaasi ka jirtaa iyadana sidoo kale in wacyigelintiina ay dhinac socoto la soo sameeyo cabashooyin baa jiray iyaguna cabashooyinkii wixii cabasho ahay ka jirtay ciddii ay la qusaysay lagala xidhiidho runtii saasaan gobollada horta ugala shaqaynaa xafiiska weyn wuxuu ku yaalaa waxaa jirtay in muxuu ahaye inta badan tacadi uu haweenka kusoo noqnoqdo ka commission ahaan si loo yareeyo dumarka laftarkooda goobo lagu wacyigeliya ma jiraanoo aad u bandhigtaan inay is ilaaliyaan amaba ay waxaan ka fogaadaan meelaha khataru kaga imanayaan waxaa jirta xafiiskan imikoo kale aan kuu sheegan kuleeyay cabashooyinka uu qaabilsan yahay waxaa jirta dad baa soo cawda oo yimaada dadkaa waxaa la siiya talo sharci waxaa la siiyaa inay meelahay u gudbinahayeen sidii ay wacyigelin weeyaan waxaa kaloo jirta qolo kaloo department kaloo ama qeyb kaloo nuleynaho wacyigelinta un qaabilsan meelaha ugu badan ay dhibtu ka dhacdaana waxa weeyaan meelahan dadka barakacayaasha ay degan yihiin dadka barakacayaasha meelahay degan yihiin qaybtaas focuskay saartaa waxyaalaha jiray ka hadashaa iskuulladay tagaan wacyigelinta baa markaa aanu sheegnaa waxaa loo sheegaa in maxaa ku dhahdaa ay dhibtu sidii layskaga ilaalin lahaa sidii loogu hortegi lahaa inta badanna marka aad tegayso meelaha barakacayaasha ciddad ugu tegaysaa joogtaa waa dumar ayuu badan yihiin qof kastoo aanu la kulanay xafiiska noogu yimaadaana markaaba horta waxaanu siinaa inuu sidii wacyigelin lahaa iyo sidii uu dadka dhibtu ku dhacday uu amaan noogu keeni lahaa ama xarumaha ay khusaysay ay u geyn lahaa waxaa dhacday dad badan oo nagu xafiisku inta wuxuu qabtay iminka ku xiran oo focal point ahaan oo kale kaysaskii dhaca iyo wixii dhaca toos noogu soo gudbiya nala soo ogeysiiya oo maxaa ku dhahay noo keena markaa halkaa waxaa ka muuqatay inay dadkii gaadhay oo dumarkii isgaadhsiiyeen dhibti ku dhacaysay inay wacyigelin qaateen oo ay isgaadhsiiyeen ugu dambe sideeba loogu gudbi karaa bay kula taraaqay tacdiyada dhanka dumarka kaga imanaya ama xagga faamiliga ama xamiga bulshada ay ku dhex nool yihiin waxaa horta ugu muhiimsan inu kaga gudbi karnaa waxa weeyaan bulshadu inay ku wacyigelsanaato oo ay tahay bulshadu horta inay hawshan wax wada dareensanahayanunay haddii aynaan dhibta wada dareensanayn oo qaybina ay dee dhibtii ku dhacayso qaybtii kale dee u hiilin lahaydna aanay dhibtiiba dareensanayn horta wax badan ma qabanayn inaynu horta mid wada ahaano cidda ka shaqaysa cidda u ololeysa cidda samaynaysa iyo maxaa ku dhahday cidday dhibta ku dhacaysa ba inaanu midaysnaano oo dhibtii inay tahay dhib inaga inagu soo kordhaysa dhib inaga inagu dhacaysa markastoo dhibi dhacdo ee dhibi meel ka timaadona ay hal iminka waxaan kuu sheegay tacadii oo ka bilaabmay meel oo yeeshay dhinacyo badan marka waxa weyaan haddii ay bulshadii usoo jeesato inay dhinac wax ka wada noqono inaynaan maxaa ku dhahday aanu tacadigii sii soconayno u joogsanaayo weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa barnaamijkii maqal dadkaaga ee radio hargeysa haddaba xuquuq nooceeya ayay haweenku ku leeyihiin bulshada ay la nool yihiin maxamed cabdi qalinle oo ka mid a soo saarayaasha barnaamijka maqal dadkaaga waxa uu waraysigan la yeeshay mubaarak cabdi ismaaciil oo ka tirsan bahda cadaaladda somalilan ugu horeyn haweenka somalilan waxaa damaanad qaaday xuquuqaadka asaasiga leeyihin dastuurka jamhuuriyadda somalilan haweenku waxay xuquuq la siman leeyihiin xuquuqda muwaadiniinta ee dastuurka ku cad waxay xaq siman iyo waajibaad siman oo sharciga hortiisa ayay ku leeyihiin xuquuq siman iyo waajibaad siman haweenka somalilan xuquuqdooda waxaa damaanad qaaday dastuurka somalilan gaar ahaan qodobkiisa 60-aad oo ka hadla xuquuqda haweenka gaar ahaan in gabadhu xaq u leedahay inay waxbarato inay xaq u leedahay inay talada dalka qeyb ka noqon karto inay xaq u leedahay inay aan codayso wax doorato iyadana la doorto waxaa damaanad qaaday qodobka 60-aad dastuurka somalilan inay yeelato hanti u madax banaan oo iyadu gaar u leedahay sidoo kale inay xaqa shaqada ee qeybka yihiin oo xuquuqda shaqada ay leeyihiin sidoo kale qodobka 8-aad ee dastuurka somalilan oo ka warrama muwaadiniinta sinaanta muwaadiniintu wuxuu damaanad qaadaya muwaadiniinta somalilan iyadoon loo kala saarin isir midab madhab diineed
بفكر سياسية إيو جنسية بقى إيه دستور شرعي هورتي سكولين حقوق سمن إيه واجبات سمن مركا هوينك واحد حقوق هوينك واحد لم يده الحقوق اللي هي المواطنين السومالي لأن يكون عند دستورك بل سمع لها حقوق غارة وغارة يغلو السيني سيدوك لا حدا حاجة تعديده وصنعه تعديده وحلي لها ده وفيليشن اسمالي لها ده عما هو تعديه تعديده وحلو قيشتو ضدك أما بين آدمك وحنا قيشتر نوعيه كم إذا جروبية لا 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 جروبية أبابلن مركل لا تعدي ولا كيس تعدي معني سوى حوي إن قفكو حق ولا يهاي لقى قاضي أما لو تدين حق يسألك تتصال هنقبل برضه حق ولا ده إني وحبرته حق ولا ده إني شقي سطه وح حق ولا ده إني أفكار السياسية ودي كسر قيب كان نقطة وح حق ولا ده إني أرد بالشدة قيب كان نقطة حد عادي كل قضى بشرعي وتشدي يا ما حق وشرعي وسي أي اللي قولش تاعي هذا قاعتك تعدي جوا كاوي وحق أو شرعي وكسي والودي دين أوجد تذكر راح يسطه حقوق الدستور كمان شرعي وكسي حاجة تعديده مركل الله صنعه الدو كله تعديده كنعان واحد شرب باقة عالمية أولا لهذا سيد أولا لهذا الدنيا دولا أنسحسي Convention Elimination Discrimination Against Women فقوق وإن ربيهم وشيغي حيركاسي تعديده يفقوق يدا كنانكا هوينكا قودهان سوبالا دستورك قوضاوكا طبنان دستورك سوبالا لانا وحد دمانا قاضيا إنو سوبالا يقبل يسو ويواجبسك قرنك تهينو لا تران لما شروط عالمية أي حقوق الإنسان كورنا للاب International Bill of Rights أو كم هي كلمة كان شيء سيدو مرك لقى هذا تعديد دم مرك وقارك وحلا لا تشي بي فيها متشندر بيصير فايلنسي وتعديد تشنسي كان كم تعديد قال ماذا سؤالا بدك ما كنا عن لكن دنيا وحي أوقع حنا نور نوعي وكل قاعدة مرك أنت وحلا لحظة كجناسية شركة وكل سيدو دم مرك يبرق له ثلاث شبان لصوص في عيي تقال كلا بيدو كشركوا لقى جناسية كفسي هذا كفسي ودريتك جورك خصبك وحواس ولا ما أي على قديقة فلسة وحي تعدي النقطة مركي الدولة تسألان كقول ده رئيسته كبرني لا كفسي كفسي وتعدي معه الدنبي شرعيا أو واحد شقي حرق قامت تقول صدق بقولي اشتدي شغش المشيعي لكن هذي كفسي ونقطة ويدود هو قول ده رئيسته إلى كيس كي بعده أما يفرق ليشوا أما يدعوه ويسميسوا أما يعقبته قف كي دنبي لا يفلك هالجيست قف كي هذي سنة يفلك هالجيستين مركي الدنبي يسكو عطى هذا أي لا هذا واحد عيد عادي مركي سؤالا تعدي قوقو بدنا هوانك كل عام هيدا حتى إذا كنا كجنسية إيه كست إيه مكان سوي رانا يا إيه مكست سوي سوي رانا يا سدوا الشيء قد يحكم ده قولك مرد الشاه أحمد المرأة حاول شيئين كوف سوبر كل الله ينصر مضاد ذي ما أنت بيرسنت ودن كتا يوم أدو يريه تصنيح كوت الصهور مر يبرع لي يوم ناقف وبشدة سؤالا أي قاعدي مرك الله يقول تعدي لي كوف سيا سوي رانا يا سيدي هوري بروتكال اكتيفيتي ودن كقصة عضاء حقوا له هني لا دورته وإحنا دورته حقي إيه وحدورني وشرا وحقو بدنا عضاء يو الدمر ويكمل ثاني نقل سمعلي ذو إيو يرقى على الدمر يا قوم تدو بهين لكم عي وح برنامج ودن كواحد صدر هذا إمباور من أفهمن سيد اللوقو يلا الدمر كنا كقاب قاتان ثلا ذي هو كان ضلك وح كلو شرط تدع ده قيس كوكلا كجر نقام محكم ده دقمد الدمر كنبتين كلو يرجعش ده حق قيس كوكلا عم شركة تو عم سكلها تي مركي محكم ده يبدأني تبدأ حق عشور توكلا يعني ذولا برملهم قوة تتواصل كمان فضيحين بوباهن لكن جودة تعديل كل عام كويه جنسية قبل قاشة سياسة اللوم الديدين ومن هو اللوم الديدين ويكوشنا هو كواد ولدي كوشنا بل سئل الله بالله يسا يقيم وغسر نغضان ويكوشي جرا مركز قرصور كنت بدانا دي بدك تشوكت وعما شرعيك برانيسو سوق تشوكت سددك عادية هذه تشير واحدة من النساء محيابا قرشاك يكون غنيا وحن وضنك هي كمان لعان تدك يقول حمس سميان لكن مركز جودة سوق شوح دمان نساء واحد بدن بدو مان نسائين لعان ودن جودي سددك عاقة واحد مان نسائين وحو البكة سورت ومانها غرام كنا وحلي لهذا وحو قلبه بشي سوي وحو البوغي وحو قف حقول لي مركز دنبي لقوه يلوئي لقوه حكمه حبس اللي حبس جيد إنه حبس أو كذا بهيت كيساس هذين غطى عافمات كذين غطى نظافة هذين غطى تور نظيفة ونكسن مركها وحقوق دستور كل شيء مارك أدم حسنتها إن تذكر أنت بدن دي برشيد الدحدة ده مركها اللي تاجيني هاي وحي هبلها ما ودو مركهم وما تد بدن أيام يسويهن إن يعني إن أنت هدي تحد لوجي استواني شيء جن ويدا اللي بكجاي ما نسوا ومتنا شرفت هذه إيو ما الله قدر عيو بل مشي مركها شرع ود ما نتقاضي يعني أنت هدي دي بلوجي استو إن أنت عدالات iyo waxna aan laga ogaanaynin talaba qabada dadka qaba waxaana misan tahay 100% maxkamadaha Soomaaliland iyo garsoorka Soomaaliland in dumar ku hortooda cadaalad weyn ka helaan in cadaalad ka helaan bana misan way aniga qareena loo yara oo dad badan oo dumar badan ka hortifay maxkamadaha hortooda ee maxkamaduhu go'aan cadaalada go'aanadooda ka gaareen san hore waxa sheegay dumar ku waxay la mid yihiin muwaadiniinta kale ee dastuurku u damaanad qaadaya xuquuqdooda sharci waliba dumar ku waxay la siiyay marka sharci hor jira jooga jaanis iyaga ka duwan la siin dadka kale ee rag ama jinsiyada kale oo ka mid yihiin waxay leeyihiin xaruuraha jirta kaalmada sharci leeyahay legal aid ka jaamacadda argisaha
gargaraysoo ku taala maxkamada u dhigay ka kooban waxa jira uruga la lahado uruga caruurta iyo haweenka waxa jira habla xeer laaliyaala oo dhidalka dacwadoogista marka laga hadlayo xafiiska xeerlaanta ku shaqle waa dacwada ciqaabta isteedka uu ooga gabadha kufsi ku dhaco xusada qofku waa inuu soo soo cawda dacwada ciqaabta waxa ka bilaabataa ashkata ka bilaabataa soo sheegay qodob 12 xeerka ciqaabta ashkata ka bilaabataa ashkatada qofkii la oran may kaalay waa ashkato laakiin sharci waxa uu dabar qaaday in xaq u leedina ashkato oo saldhigii tagtay cabashadii sheegto marka wax laga qabo waa aya loo dhaay tahay dibadda laakiin waa ashkatoodan xeerantay maadaan hablo xeeraliyeela ba jira oo saraakiin oo sharciga barto yaqaan oo khibrad loo wanaagsan oo u sheetay dibtooda oo gabadha dacwadiisa salgu wada ay la galaan weliga maxkamaddu waxay siiyaan tixgelin fiican oo ay ka mid tahayeen dacwada maxkamadda marka laga galay waxa maxkamad furan baa leedahay waa open court waxa uu principal iska la rabay laga helay maxkamadda cadaaladda waxa kamid ah in maxkamaddu noqoto mid furan oo daah furan oo dadku soo gali karaan arki karaan garsooraha iyo sida dacwada go'aanka looga gaaray dooda naxiya balse dacwada kufsiga waxa la xiriiran moral iyo ethics ba la xiriiran akhlaaqiyad maxkamaddu waa fadhi xirbe ka dhiga inantoo kaliya inantoo soo ku dhacay dhibanta eedaysanaha galay maraga wax sheegaya maraga furaya iyo inantoo qofka la socda iyo labada aktar ee cadaaladda matalee loo yarkaa iyo xeeraaliyaha iyo garsooraha mooyaane cid kale fadhiga fadhiista ma jirto marka sabab inanta dhibteedii lagu ogaado xogta garsoorku waa mid sugan oo qoran oo iyagoo kaliya ay ogihiin waa dibadda uga baxay marka inanta marka maxkamadda gudeega la jooga balaa ceebowdo oo fadhi xiran oo gaar oo qol xiran baa lagu wareystay dacwadeeda lagu qaaday si cadaaladu gaadho halka marka baxsan waxay la mid tahay garsoorka la mid tahay dumarka kale waddanka ku dhow iyo haweenka kale Soomaaliland waxbana lagama sheego xogtadana lama faafiyo cidda lama wadaaga garsoorka marka saaba inanta ku ceebowdo ma jirta meesha waa cid dhageysana soo fadhiisanaysa meesha ayaa jira oo fadhigii oo inanta aan ahayn ehelkayga oo dhageysanaya wixiiba jirin oo sharaga ku xarantilmanaya marka ceebooban ayaa dumarka waxaan ku dhiirigelinaya marku tacaddi ku dhaconaa askala in ashkatoodaan garsoorka maanta garsoorku waa maanta garsoorka Soomaaliland horumar weyn ah iyo isbeddel buu ayuu taagay alxamdulilah garsoorkaagu marku wanaagsanaado waa loo mahad celiya wax nadaawad wanaagsan tii halka ka wada waayo garsoorku waa hay-adda ugu muhiimsan wadanka weyn runta wanaagsan marku garsoorkaagu dhaliilay jirtana xafiiskooga lagu tagaa dhaliishooda waa loo sheegaa marka garsoorku waata meel wanaagsan ma marayaan horena wuu jirtayo tacaddiyadu marku ka garnaqa jira cadaalad baanay ka hor helaan unless cadaalad ba ka hor helaan intana anigu aan ogahay cadaalad way helaan dumarku sharcigaana ogolaanaya inay cadaalad helaan oo garsooraha ku tacdiyo gabadhaasi cadaalad sii waayo waa xaq u leedahay inay maxkamadda ka sarreyso uga rafaan qaadato si balan ka leer ugu dambeyntii garyaqaan mubaarak cabdi ismaaciil sida u aragta xalka lagaga gudbi karo baqashada ay haweenku ka baqanayaan in tacadiga haddii loo geysto inay hadlaan amaba garsoorka ay aaminaan oo markaasi ay u bareeraan oo garsoorka markaasi dhibtooda u sheegtaan maxaad u malaynaysaa halkii lagaga gudbi caqabada caqabada laba shay waa lagaga gudbi karayaayo waxa jira waddanka oo rabadana maxalli u dooda xuquuqda haweenka ay ka mid tahay nagaada ay ka mid tahay oo ninka oo now ay ka mid tahay odaxa ka mid tahay civil society oo dhan baa ka shaqeeya xuquuqda haweenka oo ay nafis ka mid tahay oo human rights center uu ka mid yahay oo commissionka xuquuqda insaanka qaranku ka mid yahay oo legal aid jacada arkaysa kaalmo sharci bixiya uu ka mid yahay oo wasaaradda cadaaladda unuga haweenku ka mid yahay wasaaradda shaqada unuga haweenka uu ka mid yahay wacyigelin un baa loo baahanyay in dumarkii la wacyigeliyo inay heli karaan cadaalad weliba cadaaladda loo dhaweeyo cadaaladii loo dhaweeyo oo maxkamadda loo dhaweeyeen oo maxkamadda degmadu hargeysa waxaa ka jira shanta degmada hargeysa ka koobantay koodbuur maxamuud haybe axmed dhagax gacan libaax iyo tulsi sujuun shanta degmada waxay leeyihin maxkamadda degmada leh oo hooyada cabanaysa tusaale ahaan nafaqo ama biil ku cabanaysa ama farriin rabteed tegi halkay tegi lahayd maxkamaddii xaruntii dhexe ee ku taalay shacabka waxay tegeysaa xaafadeeda si u dhowey marka waa loo dhaweynayay dumarkii cadaaladdii waa loo dhaweynayaa laakiin waxaa loo baahan wacyigelin oo onoleyn badan in la sameeyo dastuurkana xuquuq badan buu siiyay xuquuqdaas uu damaanan qaaday xuquuqdaa waxay haystaan mada alxamdulillah waxaana haysana cidda ku shaqada lahaa oo onoleysa sidii ay u heli lahayeen balse dumarku inaanay maxkamadaha ku kalsoonaadaan dacwadooga ha geystaan waxaana ku sheegaya inay yihiinba nambarka ugu badan maxkamadaha tagta waa dumar weyn marka raggay dumarkan leeda iyagoo u kalsooni badan maxkamadaha haddaad maxkamadda tagta waxa ugu badanee dacwada kaga jirta waa dumar weyn waxyaabisayn arrinkaad xagii kale arrinkaad markii hore weydiisan xustay odayaasha odayaashu dacwadaha maxkamadda ku jira ee ciqaabta ah gorgorta kama geli karaan heshiisna kama geli karaan waa sharciga si cad u sheegay hore way u jirtay laakiin hadda ma jirto hadda ma jirto isbeddelka garsoorka ka mid tahay oo oday intu maxkamadda taga dacwad ciqaaba ku jiraamayna tacadi ku dhacay dibadda lagu dhamaynaya isagaa la xiraya hadii la arko isaga ayaa la xiraya hadii la arko oo marka ma jirto sida degreedada guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sharciga laftigiisa uu dhigayo iyo go-aanka wasiirka arrimaha gudaha ee 2018 uu soo saaray ahaa odayna qamadeed inaanay qayb ka noqon dacwadaha maxkamadaha ku jira inaanay faragelin aanay intervention ku sameyn sharcigu nooma ogola garsoorkuna kama yeelaan waayo heshiis kastoo lasoo galo garsoor guddoomiyaha maxkamadda joogaa la horkeena guddoomiyaha maxkamaddaas heshiisku eega marka marku heshiiska eego sharcinimada heshiisku eega marka hadduu arko waxaan laga heshiinaya sharcigu ogolin dadku heshiiyaan oo qisaas dilka laga heshiiya laakiin markuu garsooruhu eego sharciga garanayo dabaqaya markuu heshiiskan muwaafaqsan yahay waxa qofka lagu eedeynayo mise muwaafaqsan hadduu waafaqsan yahay tusaalan dhaawac yahay ama uu dil yahay oo kale ama uu xaafadiisa shiishiidan yihiin uu ka qabtay heshiisko ganaax baa laga shubaa oo dowladda ay ka shubtaa
سأحرضي سقف كل واحد الوسيدة لأن هذا كوفسي تعدد دمر كل عيها وحكم الكريم جريست استيج ودا بيد اللي تكوا قرق حركة قبته قوية الصبال لا بشيء مركا حلك خلا ركاوي الله أرى لا يدع وكم قطع إلا هو عجل يدمر كير كاجن وهذا العدالة وما حكمناها تقام أمر تعدد كل عاني قرد تعدي ويقول هذا الإدارة إدوى حكى شيء ساتشيرين أو بحكم هذا يكون في الأشياء التي هي سكرتك كلايتسك يدك البنايا شيء إلى عليان ويقول هذا الإدارة عدنا عد كل هذا سرتوه أو إلهي الشرع يسمى لبوك حارن تنيني قف قاضية إنه لو ذا قف كلا أم قف لايرا سرتيس ويمنوع كتاعي مركا أنت سان نص شيدنا يا سلاس أنا خيراني تعدي وما صنت قال لي أبد ما صنت كاس لجستيال وحها قري كان مبارك عبد إسماعيل وانوجم هاد علنا إنه وقت جي سقال جاه ونفسيه لجستيال تحسنا وحينو كده ما ذي برامج كي ما قلدت كاجا هو أن تضبط كن كجها ليني تعديد الصوغار هواين كا وتبنتي أنا جو كرنس عديريا هي محمد عبد القلين له أنت عن برنامج كن برنامج حقك وكل مدونة وحديقة الناس داس إيو نبعد قليو